subax wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka saaki iyo v o s qodobadaan idiin hayna waxaa ka mid a madaxweynaha soomaaliya oo gaaray caasimada waddanka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan taliyihii hore ee nabad sugidda soomaaliya oo lagu weeraray muqdisho kana hadlay weerarkaasi sidoo kale maamulada puntland iyo galmudug waxa ay ku heshiiyeen in al-shabaab ay ka saaraan koonfurta gobolka mudug oo ay ka taliso galmudug waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan wasaaradda gaashaandhigga soomaaliya oo ka warbixisay hoggaanka amniga dalka iyo howlgallada ee kala wareegtay amisom aan ku bilownay daawadayaal madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa gaaray caasimada waddanka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo ee kinshasa halkaas oo uu kula kulmayo madaxweynaha waddankaasi safarka madaxweyne farmaajo oo laba cisho ayaa madaxtooyada soomaaliya waxa ay ku sheegtay in looga hadlayo xiriirka labada waddan sidoo kale diblomaasiyiinta soomaalida ee la socda wafdiga madaxweynaha ayaa qaabili doona diblomaasiyiinta dhiggooda ah ee waddanka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo wararka qaar waxay sheegayaan in halkaasi sidoo kale khamiista soo aadan uu tegayo madaxweynaha waddanka kenya uhuru kenyatta iyadoo oo labada madaxweyne ee soomaaliya iyo kenya halkaas wadahadal lagu qabanayo maadaama madaxweynaha waddanka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo uu yahay guddoomiyaha midowda afrika taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda soomaaliya ayaa lagu weeraray magaalada muqdisho isaga oo ka warbixiyey weerarkaasi iyo sida uu dhacay cabdiraxmaan tuuriire ayaa si jireed uu ku qabtay muqdisho sheegay in logu talagalay weerarkaasi in isaga lagu khaarijiyo ciddii ka dambaysana ay jawaab ka bixin doonto siduu hadalku dhigay bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa alihi wasaxbihi wasalam caawa abaara 11-kii oo 2 daqiiqo iyo ilaa 3-4 daqiiqo dhiman ayaa anigoo maraya isgoyska agagaarka isgoyska marina waxaa la xabadeeyey waxaa bada lagu soo riday badan gaarigii aan la socday iyo gaarigii ciidamadeyda oo ila socday ilaah baa naga badbaadiyey arrinkaas annagoo nabadnah ayaan ku soo noqonnay meeshii aan u soconnay waxaan aad uga xumahay ciidan yaqaana gaarigiiga oo yaqaana askarta ila socota inay xabadeeyeen koleydii aan la socday waxaa la ii sheegay in ciidanka la keenay caawa isgoysyada qaybo ka mid a isgoysyada magaalada muqdisho isgoyska marina ilaa isgoyska sanca ilaa fagax ay ahaayeen ciidamo cusub oo aan ka tirsanayn degmooyinka maxaa yeelay degmooyinku waa yaqiineen gawaaridiina waa yaqiineen maanta ayaan hore meesha u marnay soo noqodkii aan soo noqonayo xaafadda mas-uuliyiintu ay degan yihiin ee cabdicasiis iyo kaaran aan ku soo noqonayay ayaa falkaani dhacay caawa markii hore aan meesha marayay ciidankaas ma joogin markii aan soo noqonayay ayaana falkaasi dhacay dad mas-uuliyiin ayaa meesha taagnaa baa laygu yiri marka kiiskaani dhacayay ciidamada meesha joogana waxaa la iigu sheegay oo askartii saarneed gaariga ay igu sheegeen in la yidhaahdo ciidanka duufaan oo aanan garanayn magacan ciidamada ku aqaana uusan ahayn dabcan waa magacyadii gadaal laga sameeyey waan aada uga xumahay ciidankii aan soo dhisay oon taliyahoodii ahaa oon ka soo maray waxaan ku idhaahdaa dhib badan inay caawa xabadeeyaan gaarigii aan la socday mas-uuliyad darada intaa la eg haddee ayaga ka timid iyo saraakiisha meesha joogay iyo hadday dadka mas-uuliyiinta ah oo ka dambeeya ka timid waa la ogaa doonaa laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego magaaladan in laysku handado sargaal meel maraaya la xabadeeyo la qashqashaado adeerow dadku ku cabsan maayaan kuna baqi maayaan
aniga saa ay ogtihiin waxaan ka mid ahaa dadka ilaaliya wax badan ilaaliya wax badan xeyriya dhawaqkiiga lama maqal dhibkiigaa dad u geysta lama maqal wax badan oo khaldan oo dowladnimada ku khaldan oo dadnimada ku khaldan oo karaamadeenna taabanaya cirdigeenna taabanaya mustaqbalka iyo dalkan waxa aan ka soo marna taabanaya ayadoo ay jireen waan haddana waxaan door bidaya inaan ilaalino inaanan wax uga dirin ilaalinana deganaashada aan ilaalino oo aan wax kasta ka hormarinayn wax kasta nala yiri fariimo badan naloo soo dir maxaad la aamusan tahay la yiri war xataa haddaan qofkii aamusan uusan fakanayn qofkii aamusan oo khalad ka soo dhacaya ka aamusan hadduusan fakanayn de ma garanayo meesha loo socdo wax kasta marka la yiri maxaad la aamusan tahay la yiri caawa ayaa la iga hadal siiyey dadka iga hadal siiyey ma mahadin doonaan ilaahay idinkiis ilaahay idinkii ma mahadin doonaan umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah wax ku talagalabay ahayd wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya waxa ay sheegtay kana warbixisay sida ay u dhacayaan howlgallada amniga ee ay dowladda federaalka kala wareegtay amisom wasiirka gaashaandhigga soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlaya sida shir laba maalmood socday oo ka dhacay muqdisho ay ku suurgashay in amisom ay howlgallada hoggaankooda ku wareejiso dowladda soomaaliya bismi illahi raxmaan raxiim saaka waxaan la kulmay taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha amisom waxaana iska wareysanay shir dhacay 14-15 bishan kaas oo ay ku kulmeen amisom taliyaashooda iyo taliyaha xoogga dalka iyo taliyaashiisa shirkaas oo laiska wareysanayay qorshihii looga tiragalay dib u xoreynta dalka iyo howlgallada qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasula shaqeeyo howlgalladana lasla qabto isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hungaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka soomaaliyana ay qaadato hungaanka operationka iyo howlgallada waana guul soomaaliya aad iyo aad u rabtay inay gaarto maadaama ciidankeena qaranka hadda la arkay ciidan isku dhafan diyaar u ah howlgal geli karo oo guulana soo hoyin karo isla markaana reformkii loo baahnaayey hadda ciidankeena badidiisa u maray waana guul soomaaliya dhan usoo hoyatay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga dalka oo aad iyo aad arrintan iskugu mashquuliyey shirkana qiib weyn ka qaatay iyo taliyaha cusub oo amisom oo isagana aad iyo aad u dadaalay oo aan rabno inaan wada shaqayn dhab ah oo xiriir wanaagsan aan la yeelano labadooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wasaaradda gaashaandhiggana diyaar waxay u tahay wax kastoo ay fududayn karto marka saasaan sameynay marka guulna waan gaarnay ummadda soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa inayna garab istaagto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh salaan kadib runtii aad iyo aad ayay farxad noogu tahay inaan halkan ku wada suganahay saakay sidaa la socoteen baa 14-15 bisha abriil 2021 waxaa shir nooga socday taliska ciidamada amisom halane halka oo aan runtii uga wada munaashaqoonay ama aan iskula meel dhigaynay qorshayaasha iyo dardargelinta howlahana horyaalla sidii aan sare ugu qaadi lahaynay aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhala oo aad u wanaagsan waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sidaay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan marka aad iyo aad ayad u mahadsantihiin waxaan rajaynaa inay noqon doonaan insha allahu tacaala waxyaabo aan aad aan rajaynayno in natiijo fiican uga soo bixi doonto ugu dambeyntiina maamulada puntland iyo galmudug ayaa ku heshiiyey howlgal ka dhana al-shabaab oo laga fuliyo koonfurta gobolka mudug wasiirada amniga ee puntland iyo galmudug ayaa shir jiraad oo ku qabteen magaalada gaalkacyo waxay uga warramayaan sida ay isaga kaashanayaan howlgalkaasi iyo wada shaqayn ee ka dhexeeyey labada dowladood ee puntland iyo galmudug oo kii afraad aan ku qabannay maantay magaalada gaalkacyo madaxtooyadeeda shirkaas oo ay ka soo qayb galeen wasiirka amniga
بنتلان iyo wasiirka maaliyadda Puntland iyo taliyaasha hay'adaha amniga ee kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee labada maamul ee waxa lagu gorfeeyay runtii qodobo dhowr ah oo ay u muhiimsanayd ee arrinta ku saabsan iskaashi dhanka amniga ah gaar ahaan deegaamada ee bariga mudug ee koonfurta mudug oo kooxaha argagixisada ah ee dhaqdhaqaaqay ka wadaan maalmahan dambe gaar ahaan aaga ee bacad weyne arintaas waxay een shirki looga wada hadlay oo lagu heshiyay in hawlgal wada jira ay ciidamada labada dawladood ay ka wada galaan halkaas argagixisadana looga hortago deegaankaas iskaashi xoogan oo dhanka la dagaalanka argagixisadana la galo runtii waxaan u mahadcelinaynaa mas'uuliyiinta iyo wasiirada gaar ahaan wasiirka amniga oo runtii maantay offer gareeyay ama ballan qaaday in ciidamada Puntland ay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan ciidamada galmudug ee kula jira furmaha hore aagga hore ee dagaalka kooxaha argagixisada waayo dhibaatada argagixisadu dhinac kasta way saameynaysaa hadday ka soo gudbaan deegaamadaasna waxay u gudbayaan meelo kale oo caloosha ah marka in inta ay maaragtay halkaa lagu horfadhiyo in si wadajir ah loola diriro ayaa maaragtay ka mid ahaa qodobadii lagu soo qaaday shirka waxaa runtii qaybta kale ahayd amniga argagixisada guud ahaan magaaladan Gaalkacyo in iyadana howlgalladii socday in lasii laba jibaaro bisha Ramadaan maadaama lagu jiro maalmaha iyo bilaha ugu dhibka badan oo ay argagixisadu dhibaatada u geysato dadka Soomaaliyeedna ay tahay bisha Ramadaan iyadana in howlgal wadajir laga galo sida ciidamadu isku kaashanayeen xal iyo operesheno wadajir ay ku wada jireen sidaas la mid ah waxaa lagu soo qaaday in ciddii argagixiso lagu tuhmo dhinacay rabto wax lagu qabtee hay'adaha sharciga loo daayo odayaasha daba ordaya iyo dadka kale oo daba socdaba aan loo maaragtay dhagraaricin qofka argagixiso loo aqoonsadana inuusan hayb gaar lahayn iyadana waa lagu soo qaaday waana lagu heshiiyey qodobka ugu dambeeya ee laga wada hadlay waxay ahayd amniga bulshada oo qabaa'ilka iyo beelaha deegaamada ay wada degan yihiin iyo dhacdooyin dhacay bilihii lasoo dhaafay iyadana in si nabadgelyaha dib u heshiisiina lagu xaliyo qaarkoodna hadda ay socdeen maantay qaarna maalmaha soo socda ay furmi doonaan waxaan leenahay dadka soomaaliyeed ee gobolka mudug ku nool dhibaatooyinkaasi ay saameynta ku yeelatay inay isdejiyaan xalkoodiina labada maamulba ay diyaar u yihiin iyo labada bulshaba ay diyaar u yihiin in gogol la wada fariisto oo la xaliyo heshiisyadii horey loo galay beeluhu ay galeenna inay sidooda yihiin wixii xadgudubba heshiisyadaasi ku yimidna in wax laga qabanayo oo sida ugu dhaqsaha badanna shaqooyin ay uga socdaan lana xalinayo wixii tabashooyin oo ka soo baxay heshiisyadii hore nabadda loo galay gaar ahaan nabaddii ku saabsanayd galbeedka mudug ee goldogob iyo beelaha maaragtay bandiirale iyo halkaas nabadii lagu soo yagleelay inay sidoodii tahay waxyaalihii reeraa ee dhacay bishii lasoo dhaafayna xalkoodii dhinac kastaaba uu diyaar u yahay odayaasha dhaqanka iyo beelahana si gaar ah iyo maamuladaba aan leenahay hal la ilaaliyo dhacdo way dhici kartaa mararka qaarkood cid fidna wada ahayb dhacdo way geysan kartaa laakiin taas macnaheedu ma ahan wax heshiiskii weynaa burburinaya marka taasna waxaan si adkeynayaa in arrimahaasina ay ka mid ahaayeen arrimihii maanta lagu gorfeeyey wixii aan gacanow ka geysan karnaan aan diyaar u nahay hadda maalmahan inaan ka geysano aad iyo aad ba umahadsantay 17ka bisha abriil 2022 waxaanu ku sugannahay oo aanu haddeer taagannahay xarunta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo munaasabaduna waxay ahayd munaasabada uu ka hadlay wasiirka amniga galmudug Mr. Fiqi waxay ahayd kulamo joogta ahaa oo jiray oo looga hadli jiray amniga iyo iskaashiga labada dowladood ee Puntland iyo Galmudug shirkani kuwa unbuu daba joogay waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka mida labada dhinac iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee mudug sidoo kale saraakiisha amniga hadday tahay daraawiishta hadday tahay booliska hadday tahay nabad sugidda
labada dhinac iyo sidoo kale xilibaano saas oo kale iyagana galmudug ka tirsan waxa kale oo ka soo qayb galay qayb ka mid ah garsoorka waxa lagu gorfeeyay oo aad looga wada hadlay qodobo dhowr ah oo uu hadda dul maray wasiir fiqi waxa qodobada ka mid ahaa uguna muhiimsana sidii si dhammaystiran la isaga kaashan lahaa la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga ah ee duulaanka ku ah dadkan iyo dalkan qodobka waxa uu ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee waqtiga badanna qaatay lagana wada hadlay meelna wax la isla dhigay qodobka la dagaalanka argagixisada waxaad ogtihiin argagixisadu ma laha limit iyo meel ay ku eg tahay waxaa iyada taarged u ah qof kasta oo bini'aadan ah xitaa islaamka iyo soomaalida keliya kuma eke cid kasta oo bini'aadana taarged bay u yihiin iyaga iyo naftooda iyo hantidoodaba soomaali oo dhanna waa ay u siman yihiin waxaanu marka aan wada qaadannay labada maamul puntland iyo galmudug in meel looga soo wada jeedsado xogtooda la wadaago awoodaha wixii la isku biirin karo marba meesha culays uu ka jiro la yska garabsado waxaa haddeer taagan oo aad ka wada warhaysaan deegaanada bacaad weyne in ay nimankii al-shabaabka ahaa ay yimaadeen dadkii halkaa deganaana ay dhibaato badan ku hayaan ciidamadoodina ay weli joogaan arrintaa waxaanu isla go'aansannay in aanu si wada jir ah qorshe uga yeelanno meelna uga soo wada jeedsanno meel walba ay argagixisadu joogtana aanu wada jir uga wada howlgallo puntland iyo galmudugna in la dagaalanka argagixisadu ay ku midaysnaado oo aan wax u kala soocan oo dhinaca ku saabsan inaysan jirin maadaama ay isku cadow yihiin lana rabo in ummadda tan iyo bulshada tan cadowgaa ku soo duulay in laga qabto aad baan uga mahadcelinaynaa waftigii ballaarnaa ee dhinaca galmudug nooga yimi oo uu hogaaminayay wasiirka amniga fiqi sidii sharafta lahayd oo wanaagga lahayd oo kalsoonida lahayd oo aanu qorshihii iyo go'aamadii dhammaan aanu isula helay oo isula qaadannay uguna ballannay inaanu ficil u bedello iyo nataa'ij hadduu ilaahay idmo ay dadku ay ku farxaan waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd ee ramadaanka oo la rabay dadku inay cibaadaystaan ilaahay subxaanahu watacaala loo dhowaado argagixisadana caado u ah inay dadkaa cibaadaysanaya oo masaakiinta ah inay argagix geliyaan oo dhibaateeyaan oo ay ka faa'iidaystaan cibaadada ay ku jiraan waxaanu marka ballan qaadeynaa ilaahay idankii inaanan u ogolaan doonin argagixisada inay fursadaa helaan inay dadkeenna iyo deegaankeenna iyo dalkeennaba inay dhibaatadii la doonayaan inay ku fuliyaan inta karaanka iyagoo awoodayada ah oo shaqaynaynaa waxaanu ka rabnaa bulsho weynta puntland iyo galmudug in si wada jir ah arrintaa loo garab istaago labada maamul lagala shaqeeyo hadday tahay odayaasha dhaqanka hadday tahay dhallinyarada rag iyo gabdhaba dhammaan in meel looga soo wada jeedsado oo aynan cadowga fursad ay dadkeena iyo dalkeena ku baabi'iyaan aynan siin waxaan si gaara fariin ugu dirayaa gobolkanan haddeer joogno mudug labada dhinac puntland iyo galmudug inay ku midoobaan oo ay gacmaha isu qabsadaan colaadihii horena in lasoo afjaro ay saa ku dhammaadaan oo aysan dib u soo noqon argagixisadana inay meel uga soo wada jeedsadaan oo dagaalka argagixisada ay ku midoobaan xogta iyo xoogga iyo xigmaddana ay mideeyaan gudahana daawadayaal barnaamijka saaka iyo v o s waa iga intaa ay nabadgelyo